guddida qabanqaabada shirweynaha xisbi xaakimka talada haye ee kulmiye oo qaar ka mid warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uu soo jeediyay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka dawladdi Axmed Maxamed Maxamuud Jilaayo Maxamed Aadan Qabiye Tire kaasoo ku sheegay in laga qaban waayo lacagtii iyo sidoo kale shuruudihii xisbiga looga baahnaa in uu isku soo sharaxo jagada guddoomiyaha kuxigeenimo ee xisbiga xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandi oo ku hadlay afka guddiga ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaas iyo qaar kale oo badan بسم الله الرحمن الرحيم إن ما تارنا قايدي يرني قد ذا قبا قبا ذا شروينها ما كل ميا يا ايدي يرني وحنو ذكو يرني أرهيرو محان كورها يا هل كرد عاي شلا يدرهات و سباد الحكومة ماذا سحر الشيك سحر كدرهم و سيدي وها لقى بدلي يدونينا عدين كسامينو sidii hor ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno oo xisbiga kulmiye lagu cambaareeyay oo lagu ceebeynayay arigaas waxa arigii in kala jira maxamed ibraahim qabo ee doonayay inuu maxan ku dhahay sharaxo ayaan doonayna inaan xog cadeyn in ka sameyno arigaas anigu xogal ayaan u ahaa runtii ma doonayn inaan maxan ku dhahayaan ka daba hadlo laakiin haddana arin baa iga soo saaray godka ariga iga soo saaray waxa weeye in xisbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxba isku magaranaysa ariguna asagu taagna marka runtii arinkaas maxaa ku raayay uu kalifay inaan halkan ugu horreeyo oo isi soo taago arigana xoogaal baan ka ahaa lillaahi wixii sidii u ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa waxa weeye arinkaasi khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan maxamed keenay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi markii dambe waa laga qabtay waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jiray isagoo halka taagan marka waxa weeye arrikaasi khamiista ayuu halka noogu yimi wuxuu noo keenay maxaan ku dhahay waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbariyay yaarjigii dabeedna halka waa ku shiraynay buuq badan baa ka jiray maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in maxaan ku dhahay halkan aan ku shirayay inaanu maasoor tagno sababtu waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayay dabeedna way noo soo hortugeli weyday in maasoor aanu tagno dabeedna askar baanu soo kororsanay waxaa hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigayo askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo maxaan ku dhahay ergooyinka dadkii u socdayo waxaa ay ahayd inay magaranaysaa kontaroolaan wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa sababta looga xidhayna waxa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo maxaan ku dhahay liisaska la xareynayay traafigooda in maxaan ku dhahay liiska ay ahayd wax asaga loogu jeedo ma ahayn markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waa nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan ahaa arjigiisa waa idin ahaa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi dabeedna waan u soo baxnay keen baanu nidhi haddii libidka waraaqihii waanu eegnay haddii libidkii leeyahay markaan waraaqihii eegnay waa khamiistii weeye bishii saddexdeedii dabeedna waxa dabeedna markii la eegay waxa lacagtii keen wuxuu keenay jeeg ayuu keenay haddii libidkii leeyahay dabeedna waxaanu aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayay kaashka waxaanu yidhi war liibaan udac ku dhacdae kaash baa la qabanayaa markaa runtii dabeedna waan ku celi waxaanu yidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba lacagta u bixinayay waraaqahagana la noqo haddii libidkii leeyahay waxaanu siinay inanka xogeynta guddida u ah faysal ayaanu u dhiibnay telefkiisa siinay anaasiye in person waxa ku yidhi markaad soo qaada lacagta u keen ninkaa maxaan ku dhahay gelinka dambe khamiista u keen jimcaha u keen haddii libidkii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi dabeedna habeennimadii waanu saragnay habeennimada waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska imuu sheegay xataa inuu bixinayo marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha maxaan ku lahay haddii libidkii leeyahay laga qabto waraaqaha waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaa la socon lacagta laba cisho ayay ahayd inuu
keeno laakiin taa muu samayn marka runtii waxaa ka muuqatay anigu markii hore daacad baan ka mooday runtii laakiin waxaan ka fahmay maxaan ku dhahay inaanu doonayn nin maxaan ku dhahay lacag bixiya inuu deydeeyay in la yidhaaho maxaan ku dhahay dilibeedkii leeyahay kaa qaban maynayo waxaa dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale ah sameeyo waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhabahayn waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhiinii xaradii yacni waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in maxaa ku dhahay uu matalo riwaayada in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayey markaa runtii intaasaan maxaan ku dhahay ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhabahayn inuu aan wax kale ugu dari maayo laakiin sidaa ahayd xaaladdu waa taa weeye wixii su-aalaha u baahantiinna waa naga weydiin doontaan taa uu leeyahay reerka waa loo diday waxaana kaalintow dee reer ku fadhiyaad ka dhasaan xusbiga yahay waxa weeye maxaan ku dhahay xogayaha guud waxa loo siiyey anigu maalintii lagu la magacaabay xogayaha iyo guddoomiyaha siilaayo maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waan joogay moogti waxa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay maxaan ku dhahay xaafadda axmed dhagax kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayay maxaan ku dhahay mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa cidna waxba uma diidana ciddii sharaxaysa most welcome waa xogayaha guud bay ka yihiin markaa taasna dee maxaan ku dhahay haddii isagoo arrinkiisa uu meel mari waayey maaha inuu yani reerka uu marmariyo maaha qabaa laga hadlayaa reer laga hadli maayo taasi waa taa weeye intaasaa kusoo koobaya waxba dheeraada odhan maayo maxamed soomaali star tv hargeysa